وين نجيب بدلية كارغاس كارغاس وعوب كل تعوي موليد سلامة هذه آه أربعة خمس سلامة بدمي حفلة جهادو بيقرا مي سادت كدك دك يعني كده يعني دايان. وحي نعاه وسمي فاردين حياة وسرعنا هل كان نحيل بنية دلال قالوا وحبا سوقلية هل كان نحيل بنية الباب قال بنية فلا سوى دجيرنا يلوسو لوينو دتك نعاوة جرمالي كسو عسو ليه مرتيني نوع شرماركة عدي فارح هل كان الحين أوبنية وحن ينصر كليا الفنان ليتشن إيد جامع بطل عليه صعب هل بيصير ويا الباب كان هلا بنية الفنان إيه تامع بطل على أبو أندمبي يو فنان دانا تيوه
jira inuu soo dhaweeyna marka albaabka ka soo galaan inamada hawlanada ay soo daayaan legend fanaan ii chaaba talaale waxa sidoo kale martida sharaf khaas ku ah gudoomiyaha hore ee gobolka Togdheer ee gure daahir sabatar isagana ay soo dhaweeyno walinowada hawlanada waxa ka codsanaya fanaaniinta ee gudaha soo galiyaan intay soo galiya fanaaniintu waxaan ka udurdaaranayaa inaad raalli noqotaan habsankaasi laakiin waxaan idinku sii sugsiinayaa saaxiib kay qaaliya ridwaan gohe okay way soo galeen hawlwadeenadu waxay sheegayaan inay soo galeen fadlan aynu mar sacabka wada tunno hal mar sacabka aynu wada tunno sacab ijseeshkana baneeya waa الفنان لا تريد تلا بطل عليه أبو أندمي بقى سولي وادا إيه بقى يندمي لجن إذن وي سو سوتا أو إذن اللي سو دوي إذن سو دوي إيه تلا بطل عليه بقى يندمي إيه سومالي لان هنو لاتو إيه أبو رغو فرح صنحي ila maawayniin wuri maro caawmay ma ila shalay way joogi jirin waa loo mayba galay iyo soo dirbo loo waa laakiin caawin kulanay waxaan dib la qaadaya ila inta hesaab bilaabay ila maanta ila heesi doorashooyin ku duuroyin mid kasta wayna diya qaado iyo amarnada jacaylayeen ba ruti fanaaniin aad macmacaan oo aad wanaagsan oo aad cud wanaagsan weyno imanayaan kuwakalena dalka jooga yurubna way joogaan laakiin waxaa importana heese macmacaan maantana idinku soo talagalay inaanu ilaashanno xafladdeenna waruuxdeenna sawirada qofkii doonaya waa la geli karaa waxbay isqaali garaysiin maayo idinkoo kalena marka waxaad samaysaan qof allaale qof allaale horsi doonaan u qaabaynaa somalilan ha noolaato ilaahay dalkeenna jannahayna ugu dhigo ilaahay inagu celiyo amarale urka kutala amarale wani bi qaadi doonaa imika waxaan ku soo dhaweynayaa waxaa ila socda abwaanka qarniga abwaan dhambe sacabka igu tuma axmeddaga oo fanaankii qaaliga ahaa waxaan idinku soo dhaweynayaa fanaan dacyo lay fanaanka dunida waa ninkan rudwaan baa heesa inoo bilaabaya DJ gara wadu sheegina hadal wadnay kala annaga inteeda qurba ka nimee idinka sheegnaana wuridi ku xigsiinaynaa heesti baa inoo bilaabmaya khudba dambe laydii jeedin maayo sidaa loo socda Okay.
ee karaar lahaa ee ridwaan lahaa ee saxaawi lahaa ee dhagax lahaa ee abwandhame lahaa Frankfurt lagama hayo Frankfurt lagama hayo indhi bay ha noolaato indhi ay ummadda ay fiisanayso Frankfurt. Thank you guys, happy teammate and ono nichel wana bashalina akum haray midan aad nichel in England balan happy teammate wana qawiya Somaliland. Thank you. Unbada baydinaari indi indi futbolaysis kaliya idinkayo fanaaniinta wan idinka Mustafa u yiri gaadad gudiyo ayra baxaynaa hadaba dib u yirtaga say inoo banaanto kala soo dulo oo bremshan inoo guuro hato dib loo dajiyo id samfaaga ku salaamay salaam maxamed gudoomiye dib u yaba waran la siin karaa wariyadaan maxaa laaga yaa laaga ku taawanaysa inoo guuro banaato wax gudiga idinkii hadii ma jiraa idinkii fanaaniinta idinka baxaya gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliya dalka Jarmalka Mustafa Abdulrahman Sheikh Momi waxaan ogsoonahay juligaas iyo isfahanta marka laga tago promoterka barnaamijka uu xasaranayo juliga oo badan uu ahaa Mustafa Abdulrahman Muumin wuxuu isku hayay rag waaweyn oo wada fikira waanu kaaga mahadnaqaynaa mudadaanu kula shaqeynaynaa waxayna dad heer fur Germany soo minniin martida inaad tabada waxaynu ka yeelaa way soo dhawayna salaam gudoomiye jaleeda Soomaaliya dadka Faransiiska waxay dhahaa soo dhawayna yasiir ahmed faraha oo laba kelmad oo ku siinayna fariya tafadal yasiir ahmed oo ku soo dhawayna madasha yasiir ahmed oo yasiir ahmed faraha oo siyaasi oo gudoomiye jaleeda Soomaaliya oo Faransiiska